وفد و هوغامين ايو وزير كوحيغانك وزارة غانشاديغا حكومة دا سوماليا ايا كورمير كو تغي حابسيغا دحي مغالة دا بلاتويني ايغو كورغالا اي حالة دا محابيس دا حابسيغا كو جرتا مسؤولين تانا يا مامول كا حابسيغا كو وري جي ديخ اري اهو ايوغو تلاغالين محابيس دا حابسيغا كو جرتا تلي كوحيغانك حابسيغا ايوغو دوميها محكمة دا ريت كا غوبال كهيران ايا اوغو هورين واربيحين كسي يي وزير كوحيغانك وزارة غانشاديغا حالة دا حابسيغا dhammaan baahida iyo burburka meesha ka taagan marka ku soo dhawaada aad iyo aad marka ugu horeysa aan ugu faraxsanahay nidinkiigana mahad celinaynaa booqashadiina gaarka ah maanta aad ku soo gaarteen xabsiga beledweyne ood ku soo indhaindhayseen xaaladaha xabsiga ka jiro ood aragteen maxaabiista iyo duruufaha meesha ka jira iyo halka ay ku xiran yihiin iyo xabsiga sida u yaalla indhihiina ayaad wax walba ku aragteen dhibaatadaas ayaa ka jirto guud ahaan gobolka hiiraan halkii xabsi ugu weynaay weeyaan hir shabeelle markii la yidhaahdo hadda shabeellaha dhexo kale maba lahan buu xabsi ah magaalada beledweyne oo xarunta gobolka hiiraan xabsigeedana waa kana wasiir kuxigeenka wasaaradda gaanshaadiga xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii loo dayactiri lahaa xabsiga loogana shaqayn lahaa nadaafadda xabsiga oo ay xilligani ku jiraan maxaabiis fara badan waajib bay runtii inaan soo fiirino soo booqano soo xaal ogaano waraysano xaaladaha ay ku sugan yihiin taliska asluubta gaar ahaan xabsigan xaaladda ciidanka asluubta xaaladda xarunta iyo xafiiska iyo xaaladda guud ahaan ka jirta xabsiga iyo dadka maxbuusiinta marka waxna waa sheeko waxna waa shuhuudo waxaan aragnay ayaa waxa weeye warbixin noogu filan iyo xaaladda waxa weeye ka taagan waxaan bogaadinayaa dhiirigelinayaa taliska xabsigan oo runtii dhabar adeeg iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo waxa weeyaan muujiyey xaaladdan adag duruufahan adagna waxa weeye ku shaqeeyey si dulqaad lehna waxa weeye ugu shaqeeyey risaalada haddeertaan aan aragnay iyo baahiyaha waxa weye aan idinka dhageysanay iyo duruufaha waxa weeyaan halkan ka jira insha allahu tacaala waxa weeyaan wax ka qabasho ayay leedahay wasaaradda cadaaladda waxa weeyaan wasiir dowlihii waxa weye waa inala joogaa taliskii asluubtan waxa weeyaan waxa weyaan waa ka warqabnaa marka waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala in xaaladaha taagan inta waxa weye karaanka yahay awoodu tahay ayaan waxa weeyaan wax ka qaban doonaa abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar